سلام عليكم شيكده ان ما عنده حيكو سابسان تهي حافظن ايا وحي هيد هو يا بعد ومشغول سن قبدو ديرنا هر يهبه وقت مي هين جيرين مرر كقار كود وحي كودن جيرين وان سفرنا قبدي دي يريدي كلي دا مسجد جوج كرتيد اي جاريه هان كو قبنو مركاس اي كوتري اباهن لا سفرو تحان كنا هانغل مركات تيمادين اهني راعو مركاس اي كو يراهدين ما قبدي دي يريدي وحسي برو chaariyadna waanu ku qabanayna antuna waxay ku tiri hooyo kama tagi karay aabaha wad ogtahay inuu xanuun leeyahay u rabo in la mar walba la ilaaliyo markaas ay ku tir waayay hadaba hooyo waan ogalahay ee chaariyad hablaayo hayla si joogto markaas uu ku riita darabtid ayaa kula soo joogaysa inta kalena waan iska faxsaxayna taygina chaariyadii waa uu yeeray guriga ka shaqeynaysay waxa uu na ku ri kaalay markaas uu ku ri markii dambe gabadha yar waxa sameysa hablaaya ayan kaaga si tagaya guriga nawaan xirayay orod guriginiige markaas ay ku tir markii dambe waa diyaar aniga ay la joogi doonta intaas oo dhan gabadhii baa guri ka waran hooyo ma la joogi gurigeega way guriga uu kugu weeyahay mana dhex toogi karisid toogta kugu dili hayay tiri yada ayaan raaci doonaa idinkuna noo soo dira wax walba Waygi islaanti sidii ay ku baxeen gabadhii yarayd iyo jaariyadiina sidii ba guriga laga tagay markaas ay ku tiray hadaba in maray han tagnay gurigeeniye gabadhii ba ku tiray wax ayaad rabtay inaad gurigiina ka qaadid mise waad raacaysa oo aan ku yara suga gabadhii ba ku tiray maya in maray han ku raacay sidii ba isku raaceen gabadheer waxay ahayd mid guriga si fadhida ta kalena suuq ay ka shaqeyn jirtay jaariyada ah laakiin markii dambe waxay go'aansatay inayna gabadha yar u dhex hurdin guriga iyaduna ayna maalin walba soo shaqeyn gabadhii iyo carara saadul timiday gabadhii waxayna ku tiri mayahay meeshan ka kac aabaha wuxuu ku soo diri jirayna waa ay dhammaatay ee kaalay shaqayso aabahay hooyadaana kuma rabaan wax dambay ku soo dirayaana ma jirto wayna kaa tageen gabadhiina halkii ayay dil iyo garaac ugu bilowday waxayna ku tiri xaafadaadu shii shaqo tagaysaa waayo anigu kuma hayo lacag aad ku noolaatid gabadhii yarayna waxay bartay sida loo shaqaysto iyada ayaana sii sugi jirtay gabadheer marka mushaharka kowda sidaa loo siiyo islaantii ama gabadhii ayay u dhiibi jirtay kooran jirtay hoo waa ka mushaharkiiye markay sidaa ugaga qaado way tirin jirtay inay mushaharkii wax ka dhiman yihiin in kale haddana gabadheer waxay sii bilaabi jirtay shaqada inay qolka nadiifiso ay labadoodu wada seexanayaan markay lacagta sidaa u gaadhay xiligeegana lacag fara badan buu waxay ku soo bixin jirtay gabadha yar shaqayso waxyaabo ayada u khaasa asxaabteedii oo dhan waa ay barteen inay nolosheedii isbedeshay markaas ay ku tir hablaaye mad garanaysa hablaaye ayaan ahay ka waran haddii tugaanka wax ka qaadatid oo ku yibiyo markaas ay ku tiri waa ban rabay bariyahana lacag ayaaba ka daadanayse iso iibi sheekadooda iyo faankaas gabadha yar waa ay dhageysan jirtay laakiin waqtiga ayay ku xisaabtamaysaa ka baxaya iyo culayska markii dambeyd waxay u meeleynaysay inay hooyadeedii aabaheed ka tageen ayna rabin anayna garanayn meel ay uga noqoto gurigii hooyadeed markaas ay ku tiri maxaa la ooyaysaa aniga waxaan haybo qof fiican hooyada iyo aabaha markay ku naceen ayaan ku hayaa markaas ay ku tiri hooyada iyo aabahay uma malaynayo in ay naceen ka waran haddaad dib ugu calaysid gurigeegii markaas ay ku tiri maya waxaasi ma jirto hooyada iyo aabahana kuma arki karayaan aniga ayaad ii shaqaynaysaa markii dambe gabadhii yareen noloshii ayay iskala qabsatay inay gabadha u shaqayso waxay soo shaqaysana ayada siiso iyaduna ay lacagta ku ciyaarto gabadhii maalin dambe ayay waxay ka fikirtay gabadhan halkay tagto maalintii dambana gabadhii mootadeedii ayay qaadatay gabadhii kalena waxay bilowday inay gabadhan kala daba socoto meel walbay marasona iyaduna ay sii eegato lugna ay ku gaadho meel walba ay mootadaasi marayso siday u ogaato wadadii ay maalintii la soo mariyay markii hooyadeedii aabaheed ka timiday gabadhii ayaa ku tiri hooyo waxay iga banjartay mootadiiye markuu yimaado qofkii meeshan iska lahaa ku dhe ii buuxi oo ii hagaaji islaantii ayaa ku tiri hooyo wuu yara maqan yahay ee markuu imaado anigaa ku yiran ee meeshan oro iskaga tag oo sii dhig halkaas gabadhii ayaa weydiisay hooyo mad garanaysaa gabadhaasi wadada ay martay iyo meesha ay tagayso markaas ay ku tiri haa waan garanayaa
guriga waxay tagtay ninkii noocaas ah markaas ay ku tiri hooyimay soo tusi haabay ku tiri in amar aniga ayaa ku soo tusiy sidii bayna islaantii ku soo kaxaysay gurigiina waa ay soo tustay iyaduna umay sheegin inuu gurigoogii yahay waxayna soo gashay qolkoogii ama gurigoogii waxayna aragtay gabadhii uu shaqaynaysay hooyadeedii aabaheed beena ku guraso kule gabadhaadii way iga tagtay gabadhii xanaaqsan ayaa dib gurigeegii ugu soo noqotay ay gabadha kale gelaysay jaariyada uu ahaan jirtay gabadhii ayaa ku tiri nayaa moogtahay inay hooyadaadii aabahaa dib u soo noqdeen dhaqso iminka gurigaasii nadiifi dibna aan kuugu imaado waxyaabo qurux badan ayaan kuu soo iibinayaa gabadhiina gurigii waa ay sii nadiifisay markii dambena intay maqneyd ayay qaadatay telefoonkeegii waxayna garaacday hooyadeedii aabaheed waxayna ku tiri hooyo waxaan xayray hablaayo aabaheed baa ku yidhi hablaayo aaba iska waran iminka ayaanu soo noqonay gabadhuna waxay noo ballan qaaday in ay noo keeni doonto ee aabo iska waran adigu markaasay yaabtay waxayna ku tiri aabo gabadhani jaariyad ayay iga dhigatay waxayna igu tiri hooyadaayo aabbahaa way ku naceen odaygii waa uu yaabay markuu maqlay waxay gabadhiisii yareed ku tiri telefoonkiina waa uu jaro waxa uu ku yidhi gabadhaadii yareed sidaasay tiri jaariyad baana laga dhigtay intii bilood aan maqnayn markaasay ku tiri islaantu sownigii lacag u soo diri jirnay bil walba lacagta talow halkee ayay geyn jirtay gabadhii yareed markii dambe waa ay fikirtay waxaana u timiday gabadhii jaariyadda ahayd oo sidato dhar badan markaasay ku tiri dharkan inta leeg maxaa lagu qabanayaa iminka anigu uma baahni ee hooyaday aabahay cali markaasay ku tiri adigoo dharkan quruxda badan leh ayaad hooyadaayo aabaha ku noqonaysaa ma fahamtay anigaana kuu iibiyey hooyadaayo aabahana kuma ay rabin laakiin aniga ayaa ku yidhi raba sidii bayna gurigii ku tagtay waxayna islahayd ku dheh gabadhiina yareed waan in hayaa laakiin gurigii waxaa kaga soo baxday gabadhii wayna naxday waayo ma ay moodeyn inay garanayso guriga aabaheed markaasay ku tiri soo dhowow gurigayga ku soo dhowow maxaa ku keenay aawi gabadhii yareed aad hooyadii aabahay tusisay markaasay ku tiri nayaa maxaa guriga ku keenay maanan kugu oran igu sii sug anigaa guriga hooyada ku keenaya gabadhii yareed ayaa ku tiri aniga maciyaal ayaad imoodeysaa guriga aabahay hooyadayna waan garanayaa hooyadayi aabahayna wax walba waa ay ogyihiin odaygii islaantiina waa ay soo baxeen iyagoo cadhaysan markaasuu ku yidhi waa aan ku xidhayaa ama nafta ayaan kaaga jarayaa xabad buuna u soo saartay gabadhiina waa ula dhacay laakiin markii dambe waa ula waayey islaantii odaygii gabadhii yare waxay ku tiri mar dambood meel tegisiin ha iga tegina gurigan waan i raacayaa markaasay ku yidhaahdeen kaagama tegayno iyagoo qoslaya qof dambaan kugu aaminaana muu harin waayo waxa lagaa dhigayaa jaariyad odaygiina wuxuu ku yidhi dib dambayso uma safrayo anigoon adiga ku haysan oonad meeli la joogin taas bayna sheekadeeni ku dhammaatay aad iyo aad baanadu mahadsantiidiin.